يمن مركان كولاني طبعا ميل والبقوف كمركو قربك وقالا وكأسو بيهاي عقبات بدنا كور استاجيسا أنا جيم مركان قال نكو جهرة طبعا واد ميل ميل نجوه رزدت صدقا دقن مئهين أو ضد أدو حر حرمان بالذات قبل كبيضة هو يدي إيكا دلاتي ماشا سان تكني صومالي وحومالي أنا كلي جينا بدكنين بو حلن دخترو أحمد صومالي اللي هجري أدكنا مركا dadan isku luuqa aheen ma aheen oo tabaan Soomaaliyan ku soo kornay dad aad u xirxirna conservative ahaayeen tabaan laakin markii caruurta yareen waa la qabsanay dhaqsimeysho waa la qabsanay marka waxaan bilaabay markii aniga inaan ka shaqeeyo maqaahi ka shaqeeyo lana aabo markaa shahaadadii uu watay oo waxbarashada uu ka soo tagay macallin uu ahaan jiray markuu yimid markaa Yemen yimid inuu macallin noqdo waxa loo baahan yahay shahaadada shahaadadiina ma wata naftiya loo soo arkay shahaad ma la soo qaadin markaa bay shaqo ma helay anaa ku qasbanaaday markii aan faamilku istaago marka maqaayan ka shaqeynay oo ana faamilku ugu weynaa wiilasha marka maqaayan sida aan ka shaqeynay maqaayadii marka waxay noqotay caqabad badan dad luqadii xogo waa fahma laakiin ma jawaabi kari qofka magaalo wal marka caruur markay joogt qofka cusub markasta waa la taageeraya marka dhalinyara marka waxay rabeen marka inay aadi dhibaan waxa ka mid ahaay nin oo dhalay magaalada tujaartooda darag ugu waaweyn inuu dhalaa ka mid ahaa markii ma dhaqanto dhaqankooda waxa waa shaah markii la cabo koobka banaanka laga tagaa in shaqadeed waxa koobkaas soo aruurina maqaayada ugina waa la dhaqaa qofka hadan shaah lagu siinaa arkan ninkan waa imaana koob markasta oo rabo inaan qaado oo iga haraantina markasta markaa qaado oo haraantina marka hooyadii waxay ugu tiri dagaalka iska ilaali hooyo waa taqaan ilmeedu xirteena ilaali suuxdada dadagaal dadkan jambiye wataan waa kugu dilayeen marka hooyadii balantaan ka soo qaaday ha dagaalam subax walba xaray jir ahmed dagaal ha gelin because hooyadii way taqaanay in waa dhibaatada markaa yaraa marka hooyadii waxay tiri hadda gaalamin marka almuhim ninkan waa hooyo dardaan kale marka soo xusan laakiin uu iga badbadiyay waxaan noqot markaa inaan hal mar ku boodo yemantan dagaal adiga dagaal hadii physical dagaal la galay minin dagaalkaas ma yaqaanaan almuhim ninki waa dhulkaan dhigtay markaan dhigtay qof hal mar qarxay ama ciil marka ninki waxaan ku bilaabay dhadhar baxshaan ku bilaabay ciil raagaa ciilkii marka waxaan waaba gashay gal markaa aad iyo marka ninka marka waxaan ku bilaabay dhar dhaaliga qabtay marka ninkii ibn xasan ali jir ibn xasan waxa la yiri ninkii shaqaalaha uu dagaalamay marka uu soo qaaday iskaaba lagu ha xagga ninka loo shaqeeyay waxa la amal adeer la dhahaa hadaa bu shaqeysid ba adeer ha ma kula akaad ama ka weynad ama ka yaraad amak waa yani boos kaaga waa ixtiraam ha boos kaaga waa marka uu yimid marka asuu iga weyn weyn waad maxasan aan lihi jiray markuu yimid kadib uu arkay yarkan la dagaalay markuu arkay geesi oo magniga ugu lacagta badan oo ahaa beeda oo waxyaabo badan keenay markuu arkay cunugaas la dagaalamay dharbaxsha ugu dhuftay marka adoo ku dhuftay anoo ugu dhuftay marka maadaama macaamiisha la dagaashay waliba mid ka mid ah macaamiisha ugu muhiimsanayd ay ahayd dharbaxsha ugu dhuftay waa runtii aan dagaalka hore kama nixin dharbaxshadu ugu dhuftayna ma dhibsanin laakiin waxaan dhibsaday kelmada ka dambeysa oo meesha aan la ooyo oohin caadi aan ooyo ahayd waxay ahayd markuu dharbax kadib wuxuu yiri hada ibn albalad ninkan aad la dagaashay macnaha waa nin magaalada ninkan waa nin muwaatan magaalada leh waaye marka wuxuu ku muujiyay inaad adigu aadan ahayn nin meesha ma tiid yani gariib ah gariib khaliik adib soo galooti waa waxaan carabtay gariib khaliik adib qofka gariib ka ahow ida biyaalo marka waxa dhan waxay iga dan dharbaxshidiisa wax ka dagaalku waxay iga dan kelmadaas iga dan waa ooyo marka aadan ooyo dharbaxshu markuu ugu dhuftay ninkii odayaal meesha fadhiisay aa markaa ku xanaagtay oo iyagana yemeniin ahaayeen yemantu waxay ku fiicanyeen dadkii yaqaano marka waxaa waay ma qofka qaladka isku raacaan wadamo qaarkooda jira qalad isku raacaan laakiin yemeniinta iskuma raacaan marka dharbaxshu markuu ugu dhuftay markaas duqaas uu istaagay muxuu ibn xasan wuxuu yiri waxaa samaysay ceeb waayo xataa ninkan duu qariib yahay oo dhahay waxayd inaa wareysta bal waxayd ninkana kuu shaqeeyo inaa garab sii siday ahayd mag waxaa samaysan waa dulmi uu dhahay koobki shaahan meeshuu tagay wuxuu yihi wallaahi maqaayadan dambana shaahi kama cabay unaa kaaga tagay uu dhahay koobki shaahan meeshuu aga tagay haddaa ninkaas aga baqdin kuu noqdo an marka dad badanaa istaaga kacay marka macaamiisha baa xanaaqday macaamiisha xanaaqday lana su'aalo dhaqmi ay oohintiiday ka naxiyaan oohinta laba oohin iska ooysi oohina qalbiga ku ooyneysid yani ciil marka oohinta la ooysi xataa ismu xukumi karta wax ka imaana qalbiga marka ku ooysi dabcan dadkan ilaahina caatifu uu la sameeyo dadka marka meesha taasa igu darnayd marka ayaan imaaday oo bari kadib markii wixii ka dambe almiin waa la soo weynaaday waa la qabsaday yarkii maalmiin markii dhowr sano kadib xasuustaa imaana wali aad meesha adigana joogtay meesha la kusoo kor meel kale ma aadin bo waa soo weynaanay markii xoogu soo dhexgashay dadku waa isku mid aan noqonaysiin marka maqaaya marka dambe qayd ninkii waa ka soo tagay maqaay kale oo
oo qadar laga karnaa chicken-ki waxa lagu sameeyay ayagana waxay u keenay jiray ayaga chicken-ka bayd ayaga baa isqof kale ma keenay jiray anuu maalin ka soo qaday markii yarka saaxib aan noqonay aan dagaalay nina wuxuu ma taanaa fulan ma taqaana ninkaan u dhaxay yarku wuu fahmay markuu wuxuu ka wado anigana waan fahmay waa asawana waa aamus isna waska aamus markaas wiir hada leedii labajak labji soomaali ninki oo sida soomaali dadku dilaan oo ku dilay waxay u dhaxay aad fiican marka almi markii dambe isku dhigna asxaab aan noqonay marka alxamdulillaah marka waxbarashada xaggeen ku soo dhameysanay kadib sanaa imaada markii ugu horeysay sanaa imaada waa xasuustahay oo waxay ahayd iska qaasimadii ugu horeysay gobol bayda gobol iska ahayd marka imaaday sanaa imaada waxay ugu yaabadna waxay bayda dumar ma arkiinin magrib markii la gaaro gabar banaanka maraysa ma arkiisa gabar wajigeeda aragtid xaaskaaga hooyada walaasha ma qof kale ma arkiisa inta kale markaan way indhexdhayn kulli wada indhexdhayn habeenna lamaba arkaba dumarna meesha umaba la yaqaana waa inta socoto markii xaafad ilaa xaafad oo luuqi maraan maaheen ma si kale laguma arkiin sanca imaaday gabar wajiga fudama fura markaan arko waa yaabay gabadhan wajiga fura maxaa waay markaa sanca markaasaa imaaday markaa iyo noloshay saasay ahayd waa qadamaasan tahay markaad waxa weeye sancad timid maxaa xigay markaas markaa imaaday kadib passport markaa qaatay waxaan rabay inaan sacuudiga rabay markii hore inaan aado haddana sacuudiga kafiilka waan cabanahay aniga oo qofa kafiilka aan noqono markii leeyahay markii ma rabay inaan aado ayaan ku dhahay marka masar waxbarasho lagu soo diray masar markii waxbarasho lagu soo diray aan imaaday kadib waxa lay dhahay yaraan qaraabana wuxuu yiri Mareykanka marta inaan aadid markaas aan ku dhameeyay waxa ay Dr. Ahmed Walaweyn markaas Masar iyo markaad Yemen tagteen adigu aad shaqada bilowday aabana dabcan dewraaqiisa shahaadada muusan wadani waa ku adkaatay inuu shaqo bilaabo ila goorma ayay kuu gaadhay adi inaad reerkii aad wax ma aad wax u soo saarto oo aad u noqoto qof ka maarta reerkii waxa weeye ay ku tirsan yihiin ani markaas soo galnaybo ila aan ka soo baxay Yemen waxaan ahaay qofka oo dabcan walaalihii kala markii dambe soo weynaaday laakiin waxaan noqday qofkii reer ku tirsan yihiin oo leen markii dambe markii soo weynaadeen waa iscaawineyni shaqooyin badan aan soo marmo anigu shaqo aan ka soo shaqeynay ma jirto markaa yaraa Yemenna waxay ku fiican tahay shaqada qofka markuu shaqo shaqada wadamo qaarkood aad jirto hadda Soomaaliya kale xaalay shaqada qaarkood inay ku dhahan oo kale qofkan waa ceeb oo kale laakiin Yemen waxas ma jirto anigu maqaay waa ka soo shaqeeyay meesha waxaan dhahay oo dhismaha waa ka soo shaqeeyay maxaa la suuqda khudaarta banaanka waa ku gaday maqaayada qadada waa ka soo shaqeeyay meel oo fruitka lagu gado khudaarta lagu gado waa ka soo shaqeeyay waxyaabo badan ka soo shaqeeyay markii dambana dukaan aan furanay oo harqaan ah waa Yemen Yemen ha dukaan harqaan aan furanay walaalkii marka aan oo furay oo hoogo lacag keenay marka sidii maqaayada aan maqaayada dhihin aan harqaan aan ku furanay harqaanka masaajidka dhinacii soo ku yaalay marka harqaankaas aan furanay ani harqaan markaas aan lii baray harqaanka lii baray arqaan kale baran ka shaqeey aan tartiib tartiib u shaqeeyay ilmi waana baranin waana ka shaqeeyay marka anaga dukaanka iska leheen marka kadib marka aniga kasoo tagin walaalkayki ninki ugu xun ba meesha ka sii qabtay marka meesha ka sii qabtay marka Masar imaana kadib marka Mareykanka imaana kadib aniga sida tabaan reerku sii biilay alxamdulillaah wax shaqo ah ma helay mise sidii buu ku joogay Yemen shahaada la aan laga ma shaqeyn karo shaqada la laga ma shaqeyn karo maro meel oo wax barasho dad wax baray oo khaas oo quraan macad quraan ah oo ka shaqeynay oo khaas private ah madam ni sheekhu aha laakiin iskoolka oo shaqadi rasmiga ah oo lagu qaadanayay lacag rasmiga lagu qaadanayay ma lahayn bikaashi hadadi waa laga soo tagay.